Kenya Ndafor weyn iyo Sankadweyne xaraana fulaynimada u dheertaamiyo deekraardaagi waa maasa ka hadlaysa qadiyada badda waxaana curiyay erayadan maskaxdiisana ka sheelay Uryaan kaasoo sheegtay inuu yahay gobaabiyaha wadaninimo u gaar u leeyahay waa Mike T. Boyden dhugta oo dhageysta dhawaaqa maansada waxa ay ka turjumayso dhulkan ani ku noolaaday oon dhaxan u soo joogay oo qorxi ii dhilatay oo dhugato ii laysay oo dhabarku ii leecay oo aan u dhimanayo oo dhaganuglaantayda cadaawihii mar soo dhoobtay dhumucdayda uga saaray oo la isku maandhaafay miyay dhici kartaa saaka Kenya inay cag soo dhigato uhuriye dhashiisiiba sawaxeed dhakruur baasle xuduudaha dalkeena oo dhan haddii aanan dhowraynin cadaawaha ku dhuumaaya ka dhacsada awoodaynin nin kastaaba dhaxalkiisa uma dhiibto shaydaane Kenyaan Ndafor weyn leh Sankadweyne xaraana fulanimo ku dheeraatay miyaa dhici ardaagayga badda teesan dhererkeeda dhaqaalaha badnaantiisa lagu beeray dhumucdeeda khayraad batoo dhaafay dhowr iyo milyaar buuxshay kalluun aad dhanaan moodo dhadhankiisa yaabkiisa carabkaad dhangoosayso iyo dhowr kaloo daahan aqoontaydu ii dhiibin ilaahay dhulkan siiyey Soomaali dhaladkiisa marna uma dhuroobayso Kenya inayna dhaafsiiso gacan baa ka dhici doonta dhulka hooyaday jiifto aabbahay ku soo dhaatay dhalaankiyo carruurtaydu gorolba ku dheelayso miyaan uga tagaa dhuuni miyaan dhaafsadaa xoolo dhoohane miyaad mooday Soomaalidan dhaqaaqaysa ninku dhagay dab ololaaya qoray dhuxula maygaaga dhabku siiyey gacantiisa inuu diirku dhici doono mashakaa dharaartaasi waxaa taa ka dhigan heedhe qadiyada la dhowraayo gaaladan ka dhiidhayno dhiiggeenu diidaayo Soomaalida u dhaaraaya badeennana u dhoon xaadhay cashar inaan u dhigi doono dhayal iyo warkee daayay dhalanteed ka baxay faana dhabta hadalka weedhayda ka dhadhami waxaan sheegay kana dheeho yoolkeeda mar inay ka dhici doonto ninka dhufaanaya war ka dhiciya waa meyde haddaan dhinac u sii jeeday Kenyay dharaartaada u soo jeestay dhinacaaga dharbaxada kuleylkeeda daankaa ku dhici doonta wada dhamin xanuunkeeda awood iyo dhisnaan buuxda military dhaqaaqaaya dhalinyaro u hiilaysa madaxaan dhankood liicin odayaal u dhiibaya taladiyo dhanuugeeda shacabkoo isgarab dhaafa dhammaantood hal raadaaya dhawaaqiyo waxaan sheegay Afrikoon ka dheereeyo oo talada lay dhiibo dhawaanahan hasugu weyni